raashinkan wuxuu u socdaa degmada Jawiil oo aan ognahay runtii inuu culays badan ka jiro abaartii culays badan ku sameysay fatahaadii culays badan ku sameysay hadda oo El Niño la finanayo aan ka baqayna inay go'doon gasho waxaan rabnaa insha Allahu ta'ala hadii la ilaado raashinkaas iyo dawadaas la socoto iyo marakareecada inay dadkaasi ka faa'iideystaan oo ay si nabada ku gaarto oo dadkaasi ay aan muddo dheer runtii hay'adda maaraynta masiibooyinka dalka Soomaaliya muddo dheer ay runtii ka shaqeynaysa sanad ka badan ka shaqeynayna degmadu waa noo dhimanta marka tii ugu dambeysa naqanmayso insha Allahu ta'ala senator iyo xildhibaan madaxda kalantood oo runtii heer dowlad goboleed iyo taliyaal iyo kulli leena aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gudoomiyaha degmada iyo kulli inay joogaan marka aad iyo aad waan kaga mahadcelinaynaa waana idin garab taagana haddii la yiraahdo. لان بعد جد ما انت فرحت وين هي نوتا هي ان هيدا صدمه ان هو ريجيسو شن يتوان باور او غرغار اه او سوجر قيبها كل دون محوا عنت هذا هدي هلا بور بريس سكر تمر داو محوا دار وحول بو اودي كرين اي مارت اسكو كان درين وانا اوغم هاد علينا ان دلال كاس يجوف دي اي غلان لما محوا ها وحان ربنا ان ام هاد علينا مدحوينها جمهوريه اي مدحله سري دلكا si gaar ah waxa uu mahadcelinaynaa madaxda hay'adda Sodma oo runtii si hagar la'aan ah nolosha qeyay noona garab istaagay muddo dheerna meeshaas wax gargaar ah maysan gaarin waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaas tabaaleysan oo dadkeena ku batalla baarlamaanka inay ku gaari doonto si nabad ah oo muxuu ahaa xasiloon oo ayna kan faa'iideysan doonaan waxaan rajaynaynaa in mahad iyo amaal iyo maarta bogaadin aan idin hayn doono muddo badan arrinta waa arrin muhiim oo arrin bani aadanimo waa hawl bini aadanimo oo dad yacni tabaaleysan la rabo in la gaarsiiyo muhimada waxa waa midda ugu muhiimsan yacni gaarsiintii insha allahu tacaala in la gaarsiiyo oo say tahay inay ku gaarto sida hadda yacni hay-adda yacni shuruucdeeda ama mabaadideeda uu yahay taasaa muhiim ah midda kale dhibaatada meesha ku jirto garashadeeda ay ka jirto garashada la gartay iyo weliba iyadoo hadana yani raashin kaliya uusan ahayn oo daawanaya la jirto oo weliba cudurro badan oo maanta yani ka dilaacayna ay jiraan runtii waa mid kale ayada nafteedan si gaar ah aan rabno inaan uga mahadcelinno maxaa ayto hay-adda mas-uuliyiinteeda iyo intii maxaa ayto arrintaas aada u soo qaban qaabisay baan leenahay jazaakumullahu khayr midda gudoomiye midda muhiimka waxa waa du'a la yiraahdo in sha allahu tacaala ilaah aad u gaarsiiyo oo maxay tawsheen ku gaarto waxaa muhiim ah si yacni daahfurnaan leh si daahfurnaan leh inay hawshaas u dhacdo ayaan ballan qaadaynaa waxaan rabaa yacni hay-adda maaraynta masiibooyinka runtii dadaalka guud ahaan xaaladan emergency-ga ay ka hayaan soomaaliya meel kaste meel kasta meel dhowi meel fogba waxaan rabaa mas-uuliyiintooda iyo muxuu ahayto shaqaal howlwadeenadoodaba inaan ugu hambalyeeyo sida weliba daafurnaanta leh ee hawsha halkasan iyo xoogaaga ay wadeen ay ku hagaayeen waxaan leeyahay mudan gudoomiye hambalyo taasoo kolley maamulkiina sare ayay ka socotaa oo intaas daafurnaantaas runtii ku magac baxdeen waxaan idin rajaynaa insha allahu tacaala magacaas idin baxay oo daafurnaanta ah iyo muxuu ahayto nadiifnimadaas ila hawshiin ilaah idinku sii wado annagana wixii garab waa idinla garab taagannahay insha allahu tacaala allihii suurto geliyey in annagoo caafimaad qabno aan soo nimaano meeshan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan madcelinayaa hay-adda iyo madaxda sare ee dalka iyadu go'aansatay ama garatay in meeshaas baahida ka jirta maanta la daboolo waad dareemi kartaa culaysyo badana meesha waa ka jiraan waad dareemi kartaa in fatahaadooyin iyo culaysyo badan ay jiraan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda sare iyo hay-adda iyo xildhibaanada iyo sanatarada dhammaantii waxaan leenahay mahad idinka gaarto annagana waxaan rajaynaynaa mesajka aad noo dhiibteen midka lamid ah oo ka sii weyn oo mahadcelina insha allah in xagga ilaahayna ka heli doontaan annagana naga heli doontaan waan idinka mahadcelinaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.